maamulaha dugsiga hoose dhexe ee jeel al-jadiid maxamed xuseen muuse ayaa ka warbixiyay gulaha ay ardaydiisu ka soo hooyeen imtixaankii ay galeen iyo sidoo kale magaca iyo sumcadda ay u soo hooyeen dugsiga hoose dhexe ee jeel al-jadiid waxaanu sidoo kale sheegay kalmaha ay ardaydiisu ka galeen imtixaanaadkaasi maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijooyinkii imtixaanka shahaadiga ah ee dalada waxbarashada geeska afrika waxaa farxad noo ah haddaanu nahay jiil al-jadiid in ardaydayadii imtixaanka ka qayb gashay ay dhammaantoodood ay najaxeen oo haba yaraatee aanay jirin cid naga dhacday sidoo kale waxaa farxad weyn noo ah in ardaydayda qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigaan kaalmo muhiim ah oo ka mid ah 15 kaalmood ee gaarka loo shaaciyey kaalmaha muhiimkii waxaa ka mid ahaa kaalinta 3aad 6aad 8aad 9aad 10aad iyo 12aad runtii waxaan u hambalyay inay dhammaan bahda jiil al-jadiid oo isugu jirta macalimiinta ardayda kusoo tacabtay ardayda lafteeda oo aada u dadaalay waalidiintooda oo iyaguna dadaal la muujiyey iyo dhammaan bahweynta jiil al-jadiid iyo cid kasta oo guusha ku farxaysa waxa aan si gaar u hambalyaynayaa lixda arday ee kaalmaha muhiimka ah soo hooyey oo kale ah Faysal Cabdiraxmaan Maxamed oo kaalinta 3aad galay Hinde Xuseen Maxamed oo kaalinta 6aad gashay Ibraahim Axmed Cawaale oo kaalinta 8aad galay Warsame Axmed Cawil oo kaalinta 9aad galay Cabdillaahi Khadar Cabdillaahi kaalinta 10aad buu isna galay iyo Cabaas Cawil Maxamuud oo kaalinta 12aad ku guuleystay ma aha sanadkii koowaad aanu kaalmahan oo kale xaqiijinay kal hore ayaa 4 kaalmood oo muhiim ah inoogu jireen ardayduna dhammaanteed oo iyadoo baastay kal 3aad baa iyagana ay magaranaysaa 3 kaalmood oo muhiim ah inoogu jireen sanadkii ka kasii horeeyayna kaalinta koowaad iyo labaad baa annaga ayaa lahayn marka runtii anigu waxaan u aanaynaya dadaal ardayda la geliyey oo macallimiintu ay si wanaagsan ugu hagar baxeen iyo waalidiinta laftooda oo kasoo qayb qaatay ardaydooda diyaarintooda runtii in badan baa aan sheegay oo xaflada gaar aan ka sheegay waalidiinta jiil al-jadiid waxaad moodaa in xul ah oo ayaga la isu soo ururiyey hadday xagga ka warhaynta ardayda iyo ku dadaalitaankooda marka in iskaashiga haddaan soo ururiyo iskaashiga ay iskaashanayaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka iyo ardayda runtii xul ah ayaa suurtageliyey inaanu xaqiijino kaalmahan muhiimka sanad walbana ay noo soo noqda Faysal Cabdiraxmaan Maxamed kana mid ah ardayda dhigata ama dhigan jirtay iskuulkan jiil al-jadiid waxaa maanta soo gabagaboobay ama natiijadii kama dambaysteed la shaaciyey imtixaankii shahaadiga ahaa aanu soo wadnay 8 sano imtixaankaas oo ilaahay mahada ka gaadhee guulo fiican iskuulka jiil al-jadiid nooga soo hayday iyo ardaydan isku galaaskahay dhammaan iyo guud ahaan ba waxaanu mahad celinayaa ardaydii aan isku galaaska ahayn muddada dheerna aan wax soo wada dhiganaynay oo halkaa sidaa imtixaanka lagu shaaciyey natiijooyin iyo guulo hor la ka gaaray waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macallimaantii iyo waalidiintay kuwaas oo guul muhiim la ka soo qaatay waxbarashadayda weliba macallimaantii sida gaarka noogu soo dadaalay iyo weliba iskuulkaygii maamul iyo macallimiinba oo ugu horreeya maamulaha iyaga mudane Maxamuud Xuseen iyo horta waa natiijo lagu farxo oo farxadan la qaybsanayo ardaydeedii ee ila mid ka hadal sidoo kale kaalmaha galay halkan waxaan hambalyo uga dirayaa horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka koobaad marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay oo iskuulkan sababta oo aan ka baxay iskuulkan oo dhigashada iskuulkan sabab u ahaa mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii gaar ahaan maamulayaasha macallimiinteedii duuristeeda laga dhigayey oo maanta halkan midhahoodii ka keenay macallimiintu sababka ahaa Axmed Khaalid Farax Aerial TV Hargeysa